dastuurka lagu tumanayo sharciga lama ilaalinayo dhaxaatiirada haddii jirtaa taas ee dastuurka ku tumanaysa xilibaane ee sidaan ogsoonahay garoonka talis iyo hay'ado kala duwan ayaa jooga oo amaan ma la xiriirtay oo arintan ma la ogaatay oo ila hadlay maba aragan markii hore ku soo dhawow xilibaane sideeba wax u dhaceen taas leegan doorashadeeda u socday waxba lama soconin markii aan albaab ugu dambeeyay ka gudbi lahaa la igu dhagay boodi baaskana waa lagala cararay sababta arrintaasi ay u dhacday maxay tahay dastuurka lagu tumanayo sharciga lama ilaalinayo dhaxaatiirada haddii jirtaa taas ee dastuurka ku tumanaysa waxay raadinayaan xukun aan jirin oo been ah oo iyaga shaqo ku lahayn baarlamaanka dalka xukuma ciidankana waa in mataqaana disbliin oo boliiska iyo baarlamaanka ay ka shaqeeyaan albaanadana xasaanada waxaawaaye waxaa ilaaliyay boliiska oo loogu talagalay xuquuq aadanaha inuu ilaaliyo nabadsugu shaqo kuma laha marka hadda waxaa isticmaalkeeda hadda la keenay wax aadan aqoon oo nabadsugud la leeyahay xildhibaanada jiijiidaayo madaxda jiijiidaayo maamul goboleedyada mataqaana la faquuqaayo oo hal ugu darnaadee south west maxaa ka jira in waraaqado ay ku qoran yihiin xildhibaano oo aday aad ka mid tahay la dhigay garoonka si loogu diido in ay aadaan beedhabo xildhibaane garoonka warqada taasaa jirta waxba layma dhihin waa gartay waxba layma dhihin anigana waxa dambi on isku ogahay mala deega doorashadeeda u socday keligeeyaana ahaay qof ila socday ma lahayn waa gartay maxay kugu dhaheen ciidamadii aad halkaasi kula kulantay dayaaradii baa la ii diiday ninka dayaaraddii xer baa la dhahay anigana waxaa laygala cararay boodi baaskayga nin aada u duruufaysan ad u malaynaya inuu ka mid yahay system ayaana waxaas igu sameeyey waa xataa masawiradiisa facebook yaalan waa arki kartaa xildhibaane sidaan ogsoonnahay garoonka talis iyo hay-ado kala duwan ayaa jooga oo ammaan ma la xiriirtay oo arrintan mala qof ila hadlay maba aragan ma u tagtay xarunta taliska garoonka nin boliisa maray imaaday ninkii tusoo ilaahay markaan tusayn uu naga cararay ninkii halow halow xildhibaan xildhibaan sareedo hadda miya maqashaa ku maqlaya waxaa jirtay xildhibaano deegaan doorashada tahay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka saad la socotidba dhowaan muqdisho ee ku qaaday Thank you.